Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta xarunta taliskaasi ku soo bandhigay sanaadiiq lagu talagalay in lagu rido kala soo jeedinta iyo cabashooyinka ee qabaan shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Maxamed Rooble oo warbaahinta kula hadlay halka lagu soo bandhigay sanaadiiqda ayaa sharaxaad ka bixiyay sanaadiiqdaasi lagu talagalay kala soo jeedinta iyo sidoo kale cabashooyinka ee qabaan shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka oo si hadlay ayaa sheegay in fikirka sanaadiiqdan uu leeyahay kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Muqtar. Maanta halkan waxaan rabaa inaan ku soo jeedo fikir aad u qurux badan oo ka yimid taliyaha kusimaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Muqtar, oo ah fikir aad u wanaagsan, oo ah fikirka kaliya oo isku xiraya bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska ama gobolka madaxda waddanka oo dhan. Ayaa waxaa ay ka timid taliya kusimaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Muqtar. Fikirkaasi wuxuu yahay santuuqan aad u jeedaan ayuu maaragtaayey uu sameeyey tala soo jeedin badan iyo xog fara badan iyo arrimo badan markuu u kuurgalay oo shacabka uu aada ula xiriiray oo uu dhex galay wuxuu keenay fikirkan aad u jeedaan oo aadka u wanaagsan oo ah fartaas meesha ku qoran santuuqa tala bixinta, santuuqa tala soo jeedinta, santuuqa cabashada, marba sidii la rabaa loo dhigi karaa. Dhinaca kale afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Maxamed Rooble ayaa ka